بسم الله الرحمن الرحيم وانك سلام دا ودا ميل والبو كسو دو مركلا ايا فلانقين كسابسان قدهان عالمك انيقو مرا عدا ايا كو, كو, يعني كو ما أنت وحان انت بدن حوق ساري دونا قلبات کا قارد دا وحيابها اقو واوين واكما مدحويني اسكد دي دي دقنين لكن او دنبين ساحيب كي او دلي واركي او قدن بيه دالكا Pakistan ريس الوزاريه أو سيو او قبيهان بلغا ممنوعي ارمها سياسة دي دورشوينكا دالكا پاكستان waxaan eegi doonaa maali oo qaadatay go-aan ka caraysiinaya dowladda faransiiska qodobada kale waxaa qeyb ka ah ibrahim taroure hogaamiyaha borkinavaso hadallada adeg ee dhiiragelinaya reer africa ee uu jeediyay ayaan kula wadaagi doonaa soo dhawaada mar kale kamid noqon saaxiibadeenna aad baad u mahadsan tahay inta aanan eegin falanqeynta guud ee ku saabsan galbeedka qaaradda africa iyo wararkii ugu dambeeyey waxaan soo koobayaa caalamka iyo wararka ugu waaweyn guddiga doorashooyinka gu ee dalka baakistan ayaa waxay ku dhawaaqeen in cimraan kan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka baakistan gebi ahaanba laga mamnuucay ka qeyb galka arrimaha siyaasada ee dalka baakistan guddiga ayaa waxay sheegeen muddo shan sano ah in cimraan qan uusan ka qeybgeli doonin arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda guud ahaan ee dalkaasi baakistan waxa ay u cuskadeen go-aankan kadib markii sida ay sheegeen cimraan kan lagu helay dhammaan dambiyadii lagu eedeeyey oo musuq maasuq iyo arimo kaleba ay qeyb ay ka ahaayeen mid kamid a wargeysyada waaweyne kasoo baxa dalka mareykanka ayaa baahiyey in diyaaradaha dagaalka ee ruushka gaar ahaana nooca helicopteriska ay yihiin kuwa dhibaatada ugu ba-an ku haya hubkii dalalka reer galbeedka ay geeyeen dalka ukraine wargeyska waxa uu baahiyey in hubkaasi lagu burburiyay diyaaradaha ruushka uu leeyahay gaar ahaana nooca loo yaqaano m on ht iyo k a ifty to kuwaas oo la sheegay inay yihiin kuwa ugu badan ee dhibaateeyey

su-aasha aan weydiinaya jiilkayga waxay tahay midda soo socota waan soo koobayaa si loo fahmoma fahmin sababta qaaradda afrika iyadoo hanti badan ay taalla dhulkeenna dad dabeecad ahaan deeqsinimo ah ay ku nool yihiin biyo leh qorax wanaagsan ay ka jirto haddana afrika ay noqoto qaaradda ugu faqrisan dunida sidee ayay madaxda dalkeenna ay u aadayaan dalal kale iyaga oo tuugsanaya kuwaasi waa su-aalaha aan weydiinayo jiilkeyga iyo nafsadeenna oo aan ilaahi iminka aanan u haynin wax jawaaba waxaan haysanaa fursad aan ku midoobi karno kuna abuuri karno xiriir cusub waxaan rajaynayaa in xiriiradaasi ay e wanaagsanaadaan una abuuraan mustaqbalka dalkeena iftiin iyo waa cusub oo u, u barya sidaasi waxaa yiri madaxweynaha da-da yar ee hogaaminaya dalka burkina faso ibrahim torore todobaadyadii ugu dambeeyay warbaahinta caalamka waxaa booska koowaad kaga jira oo la hadal hayaa galbeedka qaaradda africa iyo waxa ka, ka soconaya si gaar ahaaneed waxaa la hadal hayaa ninkan oo lagu magacaabo ibrahim torere waa madaxweyne aada u da-yar oo hogaamiya dalka burkina faso hadalkan waxa uu ka jeediyay bishii lasoo dhaafay shirkii u dhaxeeyay madaxda africa iyo ruushka ee ka dhacay magaalada santi patrsburg ee dalka ruushka hadallada adag ee ibrahim torore uu jeediyey kaliya intaan kuma koobna waxay ahaayeen hadallo kale oo badan laakiin aan kula wadaago mid kale wuxuu ka jawaabay hadal kasoo yira dowladda faransiiska maadaama faransiiska uu sheegay in ay joojiyeen gargaarkii bini-aadinimo iyo taageeradii ay siin jireen dalka porkinavaso maadaama porkinavaso laga eryay saldhigyadii faransiiska uu kulahaa gudaha dalkaasi ibraahim torere waxa uu yihi muddo lixdan iyo saddex sano ah ayaan waxaan nahay dal madax banaan intaas oo faransiiska uu nala joogay wuxuu faransiiska noo ogolaan waayay inaan horumar gaarno inkastoo sanad walba xitaa aanan helaynin gargaarkiisa haddana uma malaynayo in maqnaansiyaha gargaarkiisa aan u dhimanayno taasi cagsigeeda ama taa beddelkeeda joojinta gargaarkiisa waxay nagu riixaysaa inaan shaqaysano isku kalsoonaano oo aan noqono dad meel ka soo baxa sidaas waxaa yirhi madaxweynaha da-da yar ee hogaaminaya dalka burkina faso ibrahim torore haddaba halkaan u socdo ma ahan <imitation> ibraahim tarore oo kaliya waxaan rabaa inaan kula wadaago madaxweyne qaaradda africa kasoo jeeday oo diiday digniintii sirdoonkiisa ay siiyeen laakiin ugu dambeyn saaxiibkii uu dilay balse marka hore wax yaroo kooban aan kula wadaago oo ku saabsan ibrahim torore ibraahim torore waxa uu ku dhashay gudaha dalka borkinovasa tuula yar wuxuu kasoo jeedaa qoys muslim ah jaamacad ayuu dhigtay oo waa nin jaamic ah waliba maadada geologiga ayaa la sheegaa inuu bartay ninkan iyo saaxiibadii waxay ka caroodeen hadal uu gudaha dalka burkina faso ka jeediyay madaxweynaha iminka talada haya ee fransiiska emmanuel macron sacabkan waa arday dhiganeysay jaamacad ku taalla gudaha dalka burkina faso waxay ka cabanayeen korontada iyo biyaha cilada ka jira oo jaamacadda ay dhiganayeen لكن مدحوينا فرانسيسكو وحو هالكا هذا الإيقاد إيه كقع رودين داد بدن وقوب تاكو سوغنا إيه سراكيشي عيدن كملتريق بوركينا فاسو وحا او يري تاسي آني شاقدي دا ما آنا دي بي لاان إيه كرانت لاان إيه ني هي بركينا فاسو إحليقا سي تلا دهينا قوب تا يو ساقا بحي و هذا الكلام يو راعي و آد عرقو أبوري و وحا او يري وادو هنا وحو أباح سوها غاجية مكايفكا هذا الكأس وجديه مرّك مدحوينة فرانسيسكو وامدكا أبوري عارضة أي إلاي إمي كل عيشون يهين داد بدن أو قارد دا أفريكا كان إن أبابو الأفغن بي أوردعو إبراهيم ترويرنا أو سيدا سيطالدا دالكا أو كوكبتو إبراهيم ترويرا مركا وحا آدلو لما سليانين لغو مغا sankara horey ayaan kaga soo hadalnay oo warbixin iyo taariikh eisaga ku saabsan waxaan kusoo gudbinay youtube-ka iyo facebookka dib ayaad u heli kartaa laakiin waxaan rabaa qeyb ka dhinayd inaan kula wadaago thomas sankara wuxuu ahaa nin aanan tuutaha ama dharka ciidanka aanan iska bixin meel walba uu tagayo ibrahim torera ayaa lamid a hadii uula kulmayo caruur hadii uu la kulmayo wadaadada muslimiinta kuwa krishtaanka ee dalka burkinavasa jooga haddii uu la kulmayo madaxda caalamka hadii uu tagayo furumaha ama xarumaha ciidamadiisa ay joogaan iyo meel kastaba dharka iskama dhigo dabeecad ahaanna waxaa lagu waramaya thomas sankara inay meelo badan isaga egyihiin thomas sankara marka wuxuu ahaa ninkii iska diiday digniintii ay siiyeen sirdoonka dalka borkina faso ninkan ka hor inta aanan la toogan thomas sankara مدام وأحمد في جنب ثلاثة كوكب صدي بوركينا فاسو مجيء كبد دليل خورمر بدن كيني هيرقل بيت كي إسكتلندية سيدو كلانا كل الرجالين كل يدتك قارة أفريقيا إسكتشدان أو مروق الأم حوجة ما الآن وحلقو إن سيدون كبوركينا فاسو إلا وذا معلومات معلومة آه إن سايبكي لكن محوجري وحوجري هذا إلا إم من كأحد عان فاسو wuxuu yidhi saaxiibadu isma qiyaamaan laakiin kiyaanadii ayaa dhacday sanadkii kun sagaal boqol sideetan iyo toddobadii oo isaga iyo laba iyo toban ka mid a golihiisi wasiirada oo aada ugu dhawaa ayaa lagu dilay magaalada caasimada u ah dalka burkinafaso thomas sankara qoys krishtan ayuu kasoo jeeday qoyskiisa waxay doonayeen ina baadari inuu noqdo laakiin dhinaca kale ayuu u wacday nin islaama ayuu ahaa si weyna looga yaqaanay gudaha dalkaasi ee burkina faso ilaa iyo iminkana hadalkii kale uu yiri ayaa si weyn loo xusuusta oo ah xitaa hadii aniga la idilo kumanaan thomo sankara lamid ah ayaa kasoo bixi doona dalka burkina faso inta aanan ka bixin wararka galbeedka qaaradda africa dalka niger oo lix iyo labaatankii bishii lasoo dhaafay efgambi milatary uu ka dhacay cadaadis weyn ayaa saaran qaramada midoobay wafdi ka socda midooda africa urur goboleedka ecows iyo xubno badan ayaa loo diiday dalka niger ururka ecows oo ay ku mideysan yihiin dalalka galbeedka africa dhacana وحال لغو ورمي يا إني عصب إسارين كاسي إن لغو عنا قبتين يو سيدو كلو بجوجين إن جناع حي نانجر يدلل ككلا كترسن أرقابلات فازو نانجر أي لسفين لكن نانجر يي سنغال يدولا ذكلا أيك السهور جدا وحول بقى كسوق بيت كقارات أفريقيا وأنكلا وذاك دونا قيبتوا سرقت هذا وده هم فلنقين تي قيبتان وانا جين تاريغو مرعا دايا كو ورمي فلنقين تالا مدين تان كو كل مدونة نبات